shirka golaha horumarinta qaranka ayaa si weyn looga hadlay qorshaha horumarinta qaranka oo gabagabaha maraya, diyaarintiisa kaasoo dhowaan la horgeyn doono golaha wasiirada si ay u meel mariyaan. Qorshahan oo 5 sano soo socoto la rabo in lagu shaqeeyo ayaa sida ku cad waxaa kamid ah siyaasadda deeqaha caalamka u siiya Soomaaliya, kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha dalka, in la horumariyo wax soo saarka waddooyinka, kaabayaasha, shaqaabuurka dhallinyarada, maalgashiga ganacsiga Soomaaliyeed, maaraynta biyaha iyo xoojinta dowladnimada. Waxa ayna la yeesheen wasiirada qorsheynta dowlad goboleedyada si ay ugula shaqeeyaan dhammaystirkiisa. Asad Yuusuf Qanyare, maareyaha horumarinta qorshaha qaranka, ayaa sheegay in dhowaan ay horgeyn doonaan golaha wasiirada. Waxaan kala tashanay oo ka hadalnay oo aan turxaan bixinay qorshahan anagoo la kaashanayno golaha horumarinta qaranka ee wasiirada qorsheynta oo waddanka oo dhan isugu imaaday. Alxamdulilah, runtii natiijo fiican baa ka soo baxday, si fiican baa arrintii la iskula fahamsan yahay. Insha allah waxaan ku tala jirnaa Khamiista golaha wasiirada inaan usoo bandhigno oo iyakana aan ka weydiisano inay maaragtay noo ansixiyaan si uu maaragtay u noqdo qorshe ku salaysan ahmiyadaha waddanka kuna salaysan wadatashi ballaaran ee waddanka shantiisa gees laga soo tashtay. Wasiirka qorsheynta maalgashiga horumarinta dhaqaalaha dalka Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay in qorshahan uu wax badan ka bedelan yahay kuwii hore, maadaama markan Soomaaliya gacanteeda ku sameynayso si loogu saleeyo baahiyaha dalka. Kan wuxuu kaga duwan yahay qorshayaashii hore. Horta qorshihii 98 baan qorshahan soo samaysanay, kan hadda wadnaha uu ku jiro, kan hadda fulintiisa ku dhex jirno. Qorshayaashii hore qorshe walba marxalad gaara lagu qoro. Qorshahan hadda 8-aad ee hadda ku jira 3 sanaa marxalad tan ka duwan oo runtii ka adag ayaa lagu qoray. 100% oo mahadnaqayna dadka ka soo shaqeeya Soomaaliyeed gacanta ku haya. Kan uu ka sii duwan yahay kan waxa weeye, kan wuxuu leeyahay wax la yiraahdo IPRSB ama yaraynta saboolnimada ayaa gundhigu ah, taas kaga duwan yahay. Midda kale waxaan u sameynay waa qiimeyn qiimaha ku kacaysa sanad walba qorshaha fulintiisa maxaa ku baxay. Budgetka dowladda ayaa toos ugu xiran yahay. Dowladda budgetka intaan la sameyn waa in la fiiriyo qorshaha qaranka. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa bishii 11-aad ee sanadkii tagay 2018-kii meel mariyay geedi socodka qorshaha qaranka, waxaana haatan maraya heer gabagaba ah. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.